بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعانو ونكسن داوديال meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada war degdega magaalada la yiraahdo xariirad oo ku taala xuduudda Djibouti Ethiopia iyo Somaliland mar kale waxa maanta ka dhacay dagaal foolka fool oo dhex maray ciidanka Samaroon iyo kuwa Somaliland Samaroonku markan waxaad moodaa inay isdifaacid xoog leh galayaan isla markaana ay iska ilaalinayaan ciidanka Somaliland dagaalkii maanta dhacay waxa la sheegay in uu san sababin wax dhimasho iyo dhaawaca laakiin dhinacyadu ay israasaasayntoodu socotay ku dhawaad 15 daqiiqo oo xiriira rag saraakiil oo aan la hadlay waxay goordhow ii sheegeen in tuulada xariirad hadda ay maamulayaan ciidanka militariga Somaliland oo la baacsaday ciidankii Samaroon ee duulaanka ku soo qaaday magaalada xariirad dhawaan waxa laga dhisay rag lagu sheegay inay yihiin maamulo isla markaana hoostagaya aan hoostagin maamulka Somaliland taasi oo la sheegay inay si weyn uga carootay Somaliland ayna qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo la sheegay in ay toos ugu socdeen maamulka halkaasi raggii maamulka la sheegay inay ahaayeen la dhisay ayaa xogaha iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan inay hadda qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah rag saraakiil oo aan la hadlayna waxay ii sheegeen in aan la soo qaban raggii maamulka isku sheegay laakiin ciidanka Samaroon ay difaac adag galeen laakiin arinta la yaab kala waxay tahay Samaroonku maxay tahay sababta ay hadda maamul u dhisayaan maxay tahay sababta ay Somaliland u duduminayaan maxay ka faa'iidayaan maxay tahay shaqadan ya u dirsaday ma waxa jira heshiis dhex maray ciisaha iyo sidoo kale Samaroonka oo ku saabsan in la qashqashaado maamulkan yaani su'aalo badan baa la isweydiinaya oo ku saabsan xaaladaha jira waxaana xogtan helaya ay tilmaamaysaa in Somaliland ay go'aansatay in dhowrka maalin ee la soo socota tallaabooyin cad laga qaado cid walba oo loo arko in ay caqabad ku tahay xasiloonida iyo nabadda ka jirta deegaanada maamulkaasi dhowr sargaal oo muhiim ah oo aan la hadlay oo kamid ah saraakiisha ciidanka militariga Somaliland waxay ii sheegeen in ay la yaab iyo amaka ku noqotay in hadda la arko Samaroonki oo ka soo horeeya ciisaha waxaad ogeedeen ciisu inay yiraahdeen waxaan dhisaynaa guban state hadda waxaad ogtihiin ciisu Samaroonki inay leeyihiin waxaan dhisaynaa maamul kale يعني Somaliland baa la rabaa in la kala burburiyo sida uu sheegay mid kamid ah saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya waa Somaliland sargaalkan wuxuu sheegay in 48 saac la soo dhaafay iyo xataa maalmihii ka horreeyayba ay si weyn ula socdeen dhaqdhaqaaqyada isla markaana ay doonayaan in xal waara laga gaaro waxyaabaha la isku hayo laakiin arinta ugu weyn hadda jirta waxay tahay haddii la yiraahdo maamul hal la dhiso in maamulka awdal state la dhiso ba sharaf leh laakiin in maamulo laga dhiso xariirad iyo Cabdiqaadir iyo Xuseen Jiddi iyo deegaanada xeebaha ku yaala dad badan waxay la yaab ku noqotay sida ay xilligan ciidanka Somaliland shaqadooda uga gaabiyeen ciro laba habeen ka hor markii uu soo laabtay wuxuu la kulmay taliyaha militariga Somaliland waxaana lagu amray inuu aado deegaanada xuduudda isla markaana tallaabo laga qaado cid walba oo loo arko inay xasarad ama caqabad ku tahay xasiloonida gobolka ka jirta rag aan la hadalnay qaarkood waxay sheegeen in 48 saac la soo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada horta leh ee ka imaanaya beesha Samaroon taasi oo ay dad badan ku sheegeen in Samaroonku hadda tallaabooyinka ay qaadayaan ay xaaladda uga sii dareyso waxaan la hadalnaa dhowr xubnood oo saraakiil ah oo ka tirsan Somaliland waxayna inoo sheegeen in la qaadayo tallaabooyin dheeraad ah oo ka dhan ah militariga maamulka ciisaha iyo Samaroonka kuwaas oo lagu eedeeyay in ay caqabad ku yihiin xasiloonida gobolka ka jirta dhowr sargaal oo muhiim ah oo ka tirsan maamulka waqooyi waa maamulka ciisuhuna waxay warbaahinta u sheegeen in maalinba maalinka ka dambeeya ay qaadayaan tallaabooyin isla markaana ay gacan bir ah ku qaban doonaan cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay xasiloonida iyo nabadda ka jirta gobolka xoguhu waxay intaa ku darayaan in madaxweynaha Somaliland uu qaadayo tallaabooyin dheeraad ah oo dabcan lagula dagaalamayo cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay xasiloonida iyo nabadda ka jirta gobolka waxay xogtu tilmaamaysaa in Cabdiraxmaan Cirro uu amray in tallaabo sharci ah laga qaado cid walba oo loo arko inay Somaliland horumarkeed diidan tahay lana soo qabto wuu yiri ragga xariirad ku sugan ee doonaya in ay caqabadeeyaan ama caqabad ku noqdaan xasiloonida iyo nabadda ka jirta gobolka si walba ha ahaatee dadka odorrosa arrimaha siyaasadda ayaa ku talinaya in xilligan la joogo xilligii ugu habboonaa oo tallaabo laga qaadi lahaa cid walba oo loo arko
inay caqabad ku tahay nabadda ka jirta gobolka geeska Afrika.